tartanka kadiska SBC ayaa galay habeenkii 20aad waxaana ku tartamay degmooyinka dhahar iyo isku shuban wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faafinta warkaasi boosaasan nooga soo diray tartankan ayaa xalay galay habeenkii 20aad waxaana tartamay degmooyinka dhahar iyo isku shuban oo ka kala tirsan gobollada Bari iyo Highland tartanka kadiska ayaa maraya wareegii koowaad ee 16ka degmada ee tartamayaasha barnaamijka kadiskana isku wada arkayeen tartamayaasha dhahar iyo isku shuban oo hore ula soo tartamay degmooyinka ay tartanka ku wada jiraan ayaa u muuqday kuwa isku soo diyaariyay tartanka isla markaana isku dayay in si toos ah ay uga jawaabaan su'aalaha ay weydiinayaan gudida kadiska SBC Abshir Cadami oo gudoomiyaha gudida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan Bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabaad caawa kulan dhexmaray labada degmo kale ah ee isku shuban iyo degmada dhahar sida caadadu ahayd degmo walba waxaa la weydiiyey 6 su'aalood degmada isku shuban 6 su'aalood 4 kamida waxa weeye way garan weysay labana waxa weeye si fiican bay uga jawaabtay halka waxay mutaysatay 4 dhibcood halka degmada dhahar ay 6 su'aalood la weydiiyey 5 kamida si sax ah uga jawaabtay hal xabana ay khalday laba ka faa'iideysiga oo soo dhaaftay degmada isku shuban ay ku guuleysatay iyadana waxay heshay 12 dhibcood kulanka caawa oo kulankii 20aad ah Ramadaan uu ka wiilatan yahay oo dhexmara isku shuban iyo dhahar guushu waxay raacday degmada dhahar oo 14 ku badisay shirkadda Golis ayaa barnaamijkan maalgelisay waxana baahinteeda iska leh warbaahinta SBC Cabdiqani Boos wararka kadiska Boosaaso